hooyoy tii waalneed maxay meeshaan ka soo inay naagahan weydiisa ninkayga xaaraan u kaayaa allah anigaa tan yaci daba dhigay maxay iga rabtaa maskiinaa iska haya ninkayga haddana haye waa igu canuusayaa maxay iga rabtaa inay ninkayga i weydiiso maanta haddii ay ninkayga weydiiso ayada dhan waa rifaa halow ma fiican tahay aad ayaan u xumahay dantaada sheego yaa kuu sheegay inaan dankaa leeyahay haddaba intaadan afkaaga kala furin warkaaga samayso haddii aad igu soo qaado wax ninkayga ku saabsan waa ku rifaa run ahaanta ninkaaga leenkaala hadlaa ninkayga waxa nin ilaahay adduunyada dhigay maxaa ninkayga ku daba dhigay ninkaagoo kale waxaan u malaynaa inuu adduunyada joogin waa yahay meeluu joogin kugu arki karaa haddii aana indhaa kaala bixin oo aanta inta kaa rifinayaanahay